ورقرات كوا حريعي ورقرات كوا حريعي وران تاسوا ور أبديدة وركاسميس كوسارعي وسبعين قدم بيس ولا سفاد مري الم على الرجال رضبا مرتك باردون عوا قرات كي وعراضي ولا هي العرتي على وقع ورتل مري وقعه هو أنتاه آه وافكو ذك قرنا حرق اللوج يستي جمع مستر جل الدجالك أو دبا تحو جن قوة جهة يوجدها دلك إثوبي حبس كوي على حلك عنده عن وجره هي أدا أنا بسوق دا يسيردون كدل كيتوبيا هذا بواحد ندي سوق بين دنا ورر كي قدم بيا حالة دقرات جامع قرمة لقي يابا إن المحكمة ذي يو ذا خذ بضع سيال قضاون وندون تان هالكم واق وبنها ورر كلا إسلاقيب تورك إن كوي حكومة دا السومالي لان أو جواب في وافي بحسي هذا الدوان كسويري مذحينها يوغاندا يوفيري موزفني haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warka kasoo yeeray museveni iyo jawaabta somalilan ay ka bixisay iyo waxauga dhiganyahay dowlada soomaaliya waxaa sidoo kale daawandoontaan wararkii ugu dambeeye diyargarowga ciidanka qaranka somalilan oo maraya meeshii ugu dambeysay xili ciidamo hor leh loo soo xiray tababaro ay dhowaan qaadanayeen qoobady daawan doonta qbanasbrwshd wararki gu dabeey xaaladagobolka sool somalilan iyo guud ahaan soomaalia oo aan halkan kusoo gudbino aan ku hormaray waxaa kooxaha huganta ah ugu dambeyn ay afkooda ka caddeeyeen oo ay qirteen in garaad jaamac uu ku jiro xaalad aad u culus uuna u baahan yahay gargaar deg deg ah xilli ay xaqiijiyeen inuu ku xiran yahay mid ka mid a xabsida ku yaalla dalka ithoobiya galaed jaamac master gala dagaalka ayaa waxaa gacanta ku dhigay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee dalka ethoobiya oo qabatay isagoo isku dayay inuu ka safro garoonka ku yaalla magaalada adis abo ee xarunta dalka ithoobiya garaadjaamac in muddoahba waxaa la qirinaya xarigiisa inkastoo xogaheenii hore aan ku faahfaahinay haddana iminka ugu dambeyn kooxaha huwanta waxay qireen in garaadjaamac uu xiran yahay laguna guda jiro sidii looga furfuri lahaa sirdoonka dalka etoobiya garaadka waxau iminka wajahayaa xaalad aad u culus waa xaqiiq inurnyaay waauu ku xiran yahay xabsi etoobiya ku yaalla waxaana haystaa nabasugida dalka etoobiya ay yiraahdeen qaar ka mid a hogaanka kooxaha huwenta ah oo codad qaaba dhuumaaleysi ah looga helay lagu baahiyo baraha bulshada taasoo ugu dambeyn shaacisay xariga garaadka etoobiya su-aal ayay weydiinaysaa garaad jaamac maadaama uu ahaa dagaal oogihii dagaalka qarxiyey gudaha magaalada laasacaanood waxaana jira sidoo kale hay-ada u dooda xuquuqul insaanka iyo kuwa ka soo horjeeda dembiyada caalamiga ah oo ku lhugla xariga garaad jaamac kuwaasoo codsaday in garaadka gacanta lagu dhigo xukuumadda somalilan ayaa dhankeeda waxay xusulduub ugu jirtaa sidii loogu soo gacangelin lahaa garaad jaamac looguna maxkamadeyn lahaa magaalada hargeysa ee xarunta xukuumadda somalilan waxaase etoobiya weli u socda baaritaanadeeda dheeriga ah ay ku sameynayso garaad mastargala dagaalka oo la filayo in ugu dambeyn gacanta loo geliyo hay-adda sordoonka ee xukuumadda somalilan wasiire ka tirsan xukuumadda soomaaliya iyo kuwa puntland ayaa isku dayey in garaad jaamac laga sii daayo xabsiga uu ugu xiran yahay dowladda etoobiya laakiin waa u suurogali weysay oo ethoobiya arrinkaas waa ay ka biya diideen garaad jaamac master gala dagaalka waa ninkii bilaabay colaada gobolka sool ee dhalinyarada faraha badan ay ku hoobatay isagoo meel fagaaro ah ka yiri gala dagaalka waana hadal si weyn meel ugu qormay oo ugu dambeyn isaga magac looga dhigay grad jaamac ayaa loo haystaa dembiye dagaal uu ka galay gobolka sool iyo guud ahaan somalilan waxaa sidoo kale baaritaanadiisa qaybka ah la xiriiritaanka inuu qeyb ka yahay ururada halista ah ee argagixisada oo baaritaan dheeriah weli lagu sii sameynayo garaadjaamac lama go-aank qaadan doonta etoobiya balse wixii kusoo kordha xariga garaadjaamac oo iminka ku jira xabsi ku yaala adis ababa wajahayana xaalad aad u culus wararkeenna xiga iyo barnaamishyadeena ubnaha wararkeena idinkugu soo gudbin doona inagoo idinla socodsiin doona hadba halka ay marayso xaalada mastergala dagaalka oo xaalad aad u daran ku wajahaya xabsi ku yaala gudaha etoobiya dhanka kalena intaana ka bixin islo gobolka sool ciidanka somalilan wali waxay ku jiraan diyaargaroowi uga cusla kaasoo logasoo horjeed kooxaahuwana waaana jiraycdamo kusi qulqula aagaoggumrarmilatariga somalila a ayaa waxay kusugan yihiin og halkaasoo lagu dejinayo ariiada dagaal kooxaahuanlagwajaa dhawaa ilisbadel lag sameeyganka cdna mlatariga somalila o la badeloln imaail tani laakiin dib ayuu u dhacay isbedelkaas waxaana go-aankeeda qaatay madaxweyne muuse biixi cabdi oo la filayo in shir kasocda jabuuti kadib ugu dambeyn uu bedelo hogaanka sare ee milateriga somalilan oo shaqsiyad cusub loo magacaabo weli waxaa jabuuti kasocda shir saddex geesood usocda soomaalia somalilan iyo jabuuti waaana looga arisanasid looga taqlsula kooxaha huwanta iyo xaalada kasoo korortay guud ahaan somalilan dhanka kalena hadii aan ego xukuumada somalilan ayaa mar kale waxa ay ku gacan seertay in ay dowlada federaalka hla gasho wadahadallo ku saabsan in labada dhinac ay mar kale dib u midoobaan arintan aya timid kadib markii madaxweynaha dalka uganda uwerika kuuta museveni uu sheegay in diyaar ugu yahay inuu dhexdhexaadyo labada dhinac ee soomaaliya iyo somalilan isagoo sheegay in loo baahanyahy dib ay isugu soo laabtaan museveni ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah oo ay la daaladhacayaan la dagaalanka argeynsada ayna u baahan yihiin in midkood uu tanaasulo labada dhinacna ay isku tanaasulaan dadku waxa ay la kulmayaan caqabado isku mid ah oo isku sidkan sidaa darteed waa inay qaataan siyaasadda danta u ah oo ugu muhiimsan in ay is-aqoonsadaan oo ay isku biiraan ayuu yihi musefani meel lagu soo jeistaan argixisada hayeeshee bayaan ka soo baxay wasaarada arimaha dibadda xukuumadda somalilan oo lagu sheegay inaysan wax qorsho ah kalahayn wadahadallo ku saabsan dibumadooyada soomaaliya ayaa meesha ka saaraya hadalka musevani ukmd somalilan waxay cadeynaysaa ayaa lagu yiri warkan qoraalka inu wadahadallo kasta oo somalilan iyo soomaaliya u furmo aanay ka wada hadli doonin dib umadow o in laysku daro labada shacbi balse ay ku saabsanaan doonto sidii labada wadan iyo labada dalba horay ay ugu sii ambaqaadi lahayeen la dagaalanka argixisada iyo iskaashiga caalamigaa ee la xiriira dhanka dhaqaalaha ayaa lagu yiri warsaxaafeedkan kasoo baxay wasaarada arimaha dibada ee xukuumada somalilan siyadarte jamhuuriyada somalilan waxay mar labaad xaqiijinaysaa oo midowga afrika ay u xaqiijinaysaa iyo beesha caalamka in inteeda kale qorshaheeda gooni uu ahaan doono laakiin aan lagala hadli doonin wadahadalada iyo midnimada soomaaliya ayaa warka qoraarka lasii raacya wafdigi ka socda somalilan ayaa waxa ay ku sugan yihiin iminka dalka jabuuti waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ciise kayit iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga maxamuud xasan sacad iyo mas-uuliyiin kale jabuuti ay xaddii gaareen halkaas uu ka socda wadahaajood saddex geesood ah wafdigan waxay la kulma madaxweyne ismaaciil cumar gele iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud

magacaabista dadka loo magacaabay xilalka waxaana daagadooday kamid a cabdimadoobe oo arinkan si weyn uga carooda waan sheega in arinka dagaal ka xigo maadaamasida sheegay labahdilacdksa w ay filyen waaaaree airwg cawfal allow iyo mas-uliyiin kale oo kamid a dadka siweyn ugsoo halgamaykooxaawnwagu yaro c atumo w werar kusokordha laafkaoogaanadal sababi kara waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waerarkeena xili iyo barnaamijyadeena halkan oo qobanaha rukum oo sabskrab saaraso hadwoshad werarkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka soob